madaxda wadamada Jarmalka, Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa waxay soo saareen qodobo ay kaga wada hadleen arrinta gobolka Bariga Dhexe, xiisadaha taagan, sida xal loogu heli karo arrinta Gaza, Lubnaan, xiisadda Iran iyo Israa'iil. Haddaba kulanku wuxuu ka dhacay magaalada Berlin ee caasimadda Jarmalka shalay Jimcihii, halkaasoo ay kulanku lahaayeen. Haddaba maxay yidhaahdeen, maxay wara oo ay soo saareen? Haddaba wargeyska la yiraahdo Ash-Sharq Al-Awsat ayaa wuxuu daabacay warbixin uu leeyahay madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Faransiiska, ra'iisul wasaarayaasha Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa Jimcihii shalayto waxa ay yeesheen kulan ka dhacay magaalada Berlin, waxayna si gaara uga wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa dagaalka ka jira magaalada Gaza kadib markii la dilay hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar. Haddaba xukuumadda Jarmalka oo marti loo ahaa ayaa bayaan soo saartay ay ku sheegtay kulankii dhexmaray Joe Biden, Emmanuel Macron, Olaf Scholz iyo Keir Starmer waxay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay, sida ay yiraahdeen, in dib loo soo celiyo dadka maxaabiista ah ee qoysaskooda ka maqan ee labada dhinac, Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Waxay sidoo kale sheegeen waa in la joojiyo, ay yiraahdeen, dagaalka ka socda Gaza. Waxayna sidoo kale sheegeen waa in la damaanad qaadaa gargaarka bini'aadannimo inuu galo Gaza si dadka rayidka ah ay gargaar u helaan. Haddaba madaxdaas ayaa waxaa la sheegayaa inay ka wada xaajoodeen arrimaha ku saabsan gobolka Bariga Dhexe guud ahaantiis, gaar ahaan dilkii Yaxya Sinwaar ee dhowaan la dilay. Waxay sheegeen Yaxya Sinwaar inuu mas-uul ka ahaa dhiigga hadda daadanaya, sida ay yiraahdeen. Waxay sheegeen inuu isagu ahaa maskaxdii abaabushay weerarkii 7 Oktoobar 2023 Israa'iil lagu qaaday. Haddaba waxaa leeyahay nimankaasu waa kulmeen, war ay soo saareen, dhowr qodobay ka hadleen. Falanqeeyaashu marka waxay leeyihiin, waxaan isweydiineynaa, ay dhaheen madaxda waxay yidhaahdeen Jarmalka iyo Mareykanka, iyo waxay dhaheen dagaalka waa in la joojiyaa. Dagaalka waxay dhaheen see lagu joojinaa? Hadda dhowe ahayd Jarmalka hubuu geeyey, Mareykanka maalin walbuu sii wadaa, ee dagaal hubkiisaba iyagu ay dirayaan sidee u joogsanaa ay leeyihin, oo aysan la imaanin ajenda cad oo aan dhaafsiisnayn. Haddii la dilay Yaxya Sinwaar, dagaalku waa joogsanaa. Qaar kale oo ka mid ah falanqeeyaashu iyaguna waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin muxuu dagaal joogsanaa? Xamaas hadday tiri waa noo taallaa, hal qof oo la dilay iyo hogaamiyey ma u jaxanjaxno? Intaasoo hogaamiyana la kasoo dilay, Xamaas wayna shaqaynaysa, wayna shaqayn doontaa. Hawshii uu waday ninkii dhintayna waa sii wadi doonaa. Marka xaaladdu waxay leeyihiin waa un afkaal ha laga sheego madaxdaasu waxaasay doonayaan, laakiin natiijo cad ma jirto. Midda kale waxay leeyihiin Mareykanka iyo dowladahan shareeg way ogyihiin Israa'iil inay diiday gargaarka inuu galo Gaza. Yaa damaanada la weydiinayadheen? Damaanad qaad waa in lagu sameeya, ayaa loo sameynaa? Israa'iil waaye ha la geliyo may dhahaan? Ma Gaza dadka joogaa damaanad laga rabaa in gargaar iyaga loo keenayo, ma damaanad qaadaysaan maaladhaha? Marka waxay yidhaahdeen waxaasu hadda wax natiijaa weyn oo meesha ka soo baxay ma ahayn, ma jirin, waa un iska hadleena, yidhaahdeen madaxda halkaa ku shirtay sida ay qabaan iyaga. Waaya qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Xuuti iyo Mareykan iyo Ingiriisna weerarraa la isdhaafsaday. Mareykan iyo Ingiriis markale duulimaad cirkaa inta qaadeen ay magaalada Xudayda ku duqeeyeen. Xuutina inta soo baxay badda yimid ayuu maraakiib sida roobka uga dhigay droon iyo wixii uu haystay isagana. Haddaba xaaladda badda cas way kacsan tahay. Maalin ka hor ayay ahayd diyaaradaha la yidhaah B2 ee kuwa ugu casirsan Mareykanka
ee bambooyinka waaweyn garaaca in lagu weeraray Yemen oo la sheegay waliba makhasiino dhulka hoostiisa ay ka qoteen nimanka xuutiyiinta in marka la burburiyay sida Mareykanka ay sheegeen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee saaka warbaahintu ay ka qorayso xaaladda badda cas waxay leeyihiin warbaahinta taageerta jamaacada Ansaarullah ee xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa jimcihii xalaytu waxay sheegeen in diyaaradaha cadowga Mareykanka iyo Ingiriiska sida ay yiraahdeen ay qaadeen weeraro ay markaa la beegsadeen deegaanka la yiraahdo Ra'as Ciisa oo ka tirsan gobolka Xudeyda ee ku yaala galbeedka waddanka Yemen. Haddaba waqti sii horeysay ayaa haddana waxay sheegeen afhayeenka militariga jamaacada xuutiyiinta Yaxya Sariic inuu sheegay inay bartilmaameedsadeen markab marayay Baxrul Carab meesha la yiraahdo iyagoo ku weeraray diyaarado daroon ah, waxaana uu sheegay in weerarkaasi ay xaqiijiyeen inay la heleen markabkaas wixii ay doonayeen oo ahaa inay khasaare gaarsiiyaan. Haddaba weeraradan ayaa la sheegayaa Mareykanka iyo Ingiriiska inay xoojiyeen maalmihii lasoo dhaafay ay ku hayeen xuutiyiinta, halka xuutiyiintuna ay leeyihiin waxaasu waxba nagama qaadayaan. Xuuti iyo Mareykan iyo Ingiriis way u toorantay, iyaguna halkaasay maalin walba isku garaacaan. Mareykan iyo Ingiriis oo isla socda tagaya way duqeynayaan, isagu ma haraayo baddii waa u xorad, wuxuu leeyahay wax kasta soo rida laakiin baddan ma la furaayo ilaa Gaza arrinteeda si laga dhaho. Baddan ma la furaayo, hadda waxaa ku soo darsoonta Gaza iyo Lubnaan, inkastoo Lubnaan hadda sida Gaza oo kale aysan gaarin oo xaaladdu ay weli la isgaraacayo meelaha xuduudda u badan tahay. Haddana Gaza waa sii baaba'aysa maalinba maalinta ka dambeysa, xaaladdeedu aaday u sii liidanaysaa. Haddaba xaaladda badda cas way kacsan tahay. Maalin ka hor ayay ahayd diyaaradaha la yiraah B2 ee kuwa ugu casirsan Mareykanka ee bambooyinka waaweyn garaaca in lagu weeraray Yemen oo la sheegay weliba makhasiino dhulka hoostiisa ay ka qoteen nimanka xuutiyiinta in markaa la burburiyay sida Mareykanku ay sheegeen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee saaka warbaahintu ay ka qorayso xaaladda badda cas waxay leeyihiin warbaahinta taageerta jamaacada Ansaarullah ee xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa jimcihii xalaytu waxay sheegeen in diyaaradaha cadowga Mareykanka iyo Ingiriiska sida ay yiraahdeen ay qaadeen weeraro ay markaa la beegsadeen deegaanka la yiraahdo Ra'as Ciisa oo ka tirsan gobolka Xudeyda ee ku yaala galbeedka waddanka Yemen. Haddaba waqti sii horeysay ayaa haddana waxay sheegeen afhayeenka militariga jamaacada xuutiyiinta Yaxya Sariic inuu sheegay inay bartilmaameedsadeen markab marayay Baxrul Carab meesha la yiraahdo iyagoo ku weeraray diyaarado daroon ah, waxaana uu sheegay in weerarkaasi ay xaqiijiyeen inay la heleen markabkaas wixii ay doonayeen oo ahaa inay khasaare gaarsiiyaan. Haddaba weeraradan ayaa la sheegayaa Mareykanka iyo Ingiriiska inay xoojiyeen maalmihii lasoo dhaafay ay ku hayeen xuutiyiinta, halka xuutiyiintuna ay leeyihiin waxaasu waxba nagama qaadayaan. Xuuti iyo Mareykan iyo Ingiriis way u toorantay, iyaguna halkaasay maalin walba isku garaacaan. Mareykan iyo Ingiriis oo isla socda tagaya way duqeynayaan, isagu ma haraayo baddii waa u xorad, wuxuu leeyahay wax kasta soo rida laakiin baddan ma la furaayo ilaa Gaza arrinteeda si laga dhaho. Baddan ma la furaayo.